magaalada berberana waxaa looga dhawaaqay urur dadka ka wacyigelin doona dhibaatada uu jaadku ku hayo bulshada deegaanka iyadoona ururkaasi ay samaysteen dhalinyarada deegaanka kuwaasi oo qaarkood la sheegay inay horay u isticmaali jireen kana ganacsan jireen jaadka warkani oo faahfaahsan waxaa ka soo diray magaalada berbera wariye maxamed cabdulaahi dhallinyaro ka mid ah dhallinyarada reer berbera oo iyagu ka mid ahaan jiray dhallinyarada ka ganacsan jirtay jaadka islamarkaana ahaa dadka sida aadka ah ugu daran cunista geedkaasi jaadka la yidhaah ayaa iyagu dhowaan joojiyey ka ganacsiga geedkaasi cagaaran iyo weliba cunistiisa iyagoo ilaa iyo muddadii ay faraha kala baxeen ku hawlanaa sidii ay u samaysan lahaayeen urur ay dadka jaadka cuna kaga wacyigelin lahaayeen jaadka iyo aafooyinka uu dadka ku hayo waxaanay dhallinyaradaasi markii u horreysay xaflad ay qabsadeen kaga dhawaaqeen urur ay ugu magac dareen ururka wacyigelinta maanduuriyaha cagaaran ee jaadka. Xafladda ururka wacyigelinta maanduuriyaha cagaaran ee jaadka lagu daahfurayay oo ku qabsantay howlka shirarka iyo fanka ayaa waxaa ka soo qayb galay shacbiyad aad u badan oo isugu jirta qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada berbera, kuwaasi oo u badnaa dad iyagu hore u cuni jiray geedkaasi jaadka oo iska daayay. Waxaana furitaankii xafladdaasi lagaga dhawaaqayay ururka wacyigelinta maanduuriyaha cagaaran ee jaadka ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha ururkan ka shaqayn doona ka wacyigelinta bulshada dhibaatooyinka uu jaadku keeno amaba leeyahay Cabdikariin Maxamed Xasan oo ka waramay sababaha ay ururkan u abuureen. Sida aynu wada ognahay jaadku waa dhaqaale burburiyaha koowaad ee qof kasta oo cuna dhaqaalihiisa baabi'iya ha yaraado ha badnaado sidoo kale caafimaad ahaan waxa uu waxyeelo u geystaa qof kasta oo cuna mana jiro qof caafimaad ka qaada dhibaatooyinkiisa ugu yar waxaa ka mid ah hurdo la'aan aad kala kulanto waqtiyada habeenkii la hurdo si kastaba tee guud ahaan dadka ka soo qayb galay
afladan lagaga dhawaaqay wacyigelinta maandooriyaha cagaaran ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyay ururkan. Maxamed Cabdullaahi Soo Fariistay, Somali Channel, magaalada Berbera.